maanta waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid a dhibaatooyinka hor yaalla dhallinyaro badan oo caalamka ku nool. Dhibaatadani waxa ay saamaysay nolosha dhallinyaro badan iyo weliba lamaanayaal si dhaba isu jecel. Haddaba dhibaatada ayn maanta xalinaynaa isla markaana aynu ka hadlaynaa waa biyobaxa degdega ah, ama waxa loo yaqaana caafimaad ahaan premature ejaculation, loona soo gaabiyo BE. sidaa darteed waa xaalad uu raggu ku biyobaxo muddo 2 daqiiqo gudahooda. ugu horeyn, ragga badankoodu waxa ay xaaladdan la kulmaan hal mar noloshooda. waxay kaloo daraasad la sameeyey sheegtay isku celcelis ahaan muddada ay raggu ku biyobaxaan marka xaaladdan lagu jiro inay tahay 5 ilaa 6 daqiiqadood. waxaa kaloo jira qeexid kale oo odhanaysa hadduu ninku biyobaxo iyada oo weli xaaskiisu aysan dhammaysan, inuu qabo xaaladda loo yaqaano BE ama biyobaxa degdega. sidaas darteedna hawsha galmada waxa ay u baahan tahay inuu jiro rabitaan, kacsi iyo weliba biyobax. haddii haddaba saddexdaa mid la waayo, waxaa jira howlgab. haddaba haddii ay arrintu sidaa tahay, maxaa keena biyobaxa degdega? ugu horeyn, biyobaxa degdega waxaa loo qaybiyaa 2 marxaladood oo kala ah: wejiga soo saarista biyaha oo loo yaqaano emission, oo ah ilaa ay biyuhu ka soo gaadhaan ibta, iyo weliba wejiga gamista biyaha oo loo yaqaano expulsion, oo ah wixii ka dambeeya xaaladda aynu soo sheegnay. sidaas darteedna biyobaxa degdega hadduu qofku isku arko isagoo markii hore fiicnaa, waxaa loo yaqaanaa secondary BE, laakiin hadduu qabay inta uu ka qaangaadhay, waxaa loo yaqaanaa primary BE, waxayna ku kala duwanaanayaan 2 marxaladood daaweynta. haddaba waxaa la aaminsan yahay caafimaad ahaan in sababta keenta BE-da ay yihiin badanaa dhibaatooyin nafsaaniya oo qofka soo waajaha, oo ay ka mid tahay niyadjabka, walwalka, cabsida iyo waxyaabo kale. waxaa kale oo keeni kara dhibaato maskaxeed, isbeddelka hormoonada, iyo dhibaatooyinka prostate-ka, iyo welibana cudurro dhaxal ah iyo daawooyinka qaar. haddaba si loo ogaado waxa keenay dhibaatadan, waxaa loo baahan yahay in qofka laga qaado warbixin buuxda oo taabanaysa qaybaha noloshiisa. sidaa awgeed, waxaa habboon inaad u tagto dhakhtar. sidee ayaa loo daaweeyaa biyobaxa degdega? ugu horeyn, daaweynta waxaa loo kala qaadaa 3 nooc oo kala ah: in la daaweeyo haddii ay jiraan cudurro kale oo keeni kara xaaladdan, tusaale ahaan heerka cunsurka magnesiumka oo ku yaraado qofka; 2, tababar nafsaaniya. tababarkan waxaa lagu dheereeyaa muddada biyobaxa iyada oo la isku dayo in la joojiyo dibna loo bilaabo dhowr jeer galmada, ama tababar lagu magacaabo Kegel exercise oo lagu xoojiyo murqaha miskaha si qofku awood ugu yeesho inuu kontaroolo murqahaas; 3, daawooyinka la qaato waxaa ka mid a daawooyinka dheereeya muddada biyobaxa oo loo yaqaano SSRIs, waana daawo lid ku ah diiqadda iyo walwalka. waxaa kaloo jira boomaatooyin la marsado, kuwaasoo keena in dareenka uu yaraado, sidaasna ay ku dheeraato muddada galmada. geesta kalena waxaa dhici karta inaad aragtid ama aad maqashid daawooyin iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo la xayeysiinayo oo la leeyahay waxaa lagu daaweeyaa xaaladdan iyo wixii la mid a, ee adiga oo aan la tashan dhakhtar aqoon u leh xaaladdaada, ha isticmaalin daawooyinka iyo waxyaabaha la xayeysiinayo, maxaa yeelay waxa ay keeni kara dhibaatooyin kale oo hor leh.